anu mana ada skip kira tuh kemana hal dia kau full po youtuber ya o mana teh syab le mimi tuh syab le I'm a fighter I'll show you kadir ini serwel ke ani السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا جاول لكي نبشك بشير عيد الله لوسو دو هذا يوتيوب قناة كيجا آه سمعكان سو ماله هدي هاي مركي كوري سأصوب وقت يوتيوب قناة كينا فضلا هيلو الناس سكرايب بع بع كوسيس فيديو كان على جريس هذا وما سنتين ما أنت وحاربا وحاجر هرت ساد أكتهين هدي الدعوتين يوتيوب كو وحاجر فير سو ماله يوتيوبر إيس بالانسان يعني maalowid ayaana waxaan soo dhigay qaybti community ga youtube keyga feerka soomaalida youtuberada ay isbalansanaayeen iyo jeclaan lehayd inaan la boxing gareeyo aan wada ciyaarno marka mostly ashaab badan horta waxay soo dhaheen rashka boy ninkaas la kari la yahay ninkaas meelahan ka soo buusbuus alle ninkaas waxa way ka soo dhamaa wuxuu isku sheegay Soomaali qabiib yaani just a botan kaas meel la fariisan la yahay wala kar la yahay ninkaas meel laga soo saar sidoo kale asxaab qaar waxay dhahayna dirisla sidoo kale asxaab qaar CK dhowr qofna waxay dhahayn Amir Sayid iyo Shuaib adi by the way wax soo qaatay ma arkin Munir Munir yaani already markuu video hor u sameeyay jiro waxay dhahayna wuxuu dhahay yani ani kama qayb galayo feerkan marabo yani xogoho cadajid iyo dhaleeceyn ayuu u soo jeeday feerkan inuu yahayba waxyaabo aan loo baahnin by the way anuu haas lahaa youtuberada xogaha waa fiiriyay ya balansata islaha madama oo hore laba Shuaib iyo CK balansadeen sidoo kale Dirisli iyo Rashka Boy ay balansadeen waxa islaha Munir qabe ee ka gagay by the way laakiin uu ka cagajiiday sidoo kale hadu Munir ka cagajiiday ayay hunter balansaneen ayay hunter meesha lacag ah taala asxaabay horta lacag ah taala $10,000 aan ligay anigana horta aad u jeclaa inaan booqdo mar Turkiga maadaama aan Turkiga u socday feerkan lagu qabanayo Turkiga waxaan siri waa fursad adigoo oo dalxiiskaaga oo ku jira sidoo kale boxing kaas ka soo qayb gal $10,000 na horo jeeb ku soo rido kadib dalxiiska kale ee Maldives marka dambe ku aada islaa laakiin waa hadii ay dhacayso qorsheyga waa saas yaa okay marka kulay video ga asxaabta kala ee reer dadkan boxing ku taagareeya u diro video ha loo diro si waayo waxaan rabnaa in aan ayaga jawaab ka helo hadii ay diyaar yihiin maadaama laba la isku balansaday anigana aan ka qayb galayo Munir am yahay hunter qofkii ka qayb gali karo oo joogo Turkiga ama ba youtuber kala waxa jira Turkiga jooga laakiin ilama waa daalin yihiin dadkaas reer sportis ma waxa loo baahan yahay boxing kan waa reer sportis qof isku dhow dhowr oo dheer oo fiir dokumeent tuur amal rabo yaani sheek fiir kan waxa la fiir professional raba oo gacan ul amal hadii lagu dhufto ma isir ya akhi wallahi wa fintii soya arka arka isku jira saacad taas la barkorta fiir kan waxa loo qabanayo waa isdhexgalka bulshada yani fair oo yani labada qof oo tahaddi ka dhal dhaxeysa ma waa fair inta lagu jiro ringaha fair kan isku boxing gareynaya marka hadii ay youtuberada ka agjiilayaan Rashka Boy iyo Idris labadooda baan hal iyo balami labadooda ah ringi inta gashta amarna inta ku dhufuna mar inta ku dhufuna labada $10,000 ay wataan anaka daadsana agartay soma marka waa kasa video ga marka anin horta way youtuberada horta waa la kaliyahay qaybta sports ka dira soo gala laazim waa ina ka dhax muuqda sabab anaga youtube keenu waxa way sports iyo waxa lagu soo bandhiga iyo lebiski haragada waxa soo madama sports kala soo galay boxing kan uu kamid yahay boxing ka sidoo kale buu ilaa hadda madama ay soo galayso bisha ramadaan kulli I don't think ilama inay dhacayso ramadaan kadib umbay noqonaysa so inta ramadaanka lagu jiray qof walba training kiisi wuxuu sameyn kara ha soo qaato ha soo diyaariyo meel ha galo macallin ha qabsado ha soo balkiyo yani mijirti bembe mijirti feerka so feerka then baad ramadaan qof walba soo diyaarsan oo ishubade already wax u soo bilaabmeen
بوكسين كان وحبا عني قبرة بطن عادي رول كيسة شروع دلو عيار وحيا واسطا إنو سوء قادة يلو بحاني مركا أصحاب تاس هدئي مقلايان فير كاس مركا هرادو عمرا يا قفكي أو يوتيوب برادة ديارة حقن هنوصو قلق مركا واكاسا ديارة وناهي إنان بوكسين كرين أصحاب تاس لابداس قفان دي كلي I don't think haddii arkaa way gacsanaana ogbo kos salmaqaq Soomaali ninkan ku aada ila ma aha inuu jiro rashki iyo drisla boteenaay baranka baranka wada ronaldin kaga dhiga feerka awadin idinka baranka way laakin waalin kaga dhabeena ronaldin kaga dhiga marka saxaabey turkiga isku keenay keenan istanbul ya marka wakaasa marka videoga maanta waxa jeclaystay inaan ka qayb qaadano boxing car oo lasa dhayaa youtuberada wakaas hadii aad ka sheegay loo ina like garee saaxiibtaas kalena ku taagaray diyaad ogtahay wakaas waxay leeyahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh peace and love nabad ka shaqeyn yo okay.